laba gaari oo kamid ah nooca dagaalka oo aan horay uga qayb qaadan dagaalka lagana keenay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga SNM ee isku dayay in ay soo galaan qayb kamid ah magaalada Caynaba. ciidamada naflacaariga SNM oo maalmihii dambe fariisin rasmi ah ka dhigtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Burco ayaa kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirku ay ka soo hadleen qaybo ka tirsan magaalada Caynaba isku dayay barqanimadii maanta in ay magaalada gala, balse waxay la kulmeen iska caabin xoog leh jac, baaruud iyo rasaas toos ah oo lagala hortagay. Naflacaariga SNM ayaa u muuqday in si walba ay u liiteen, u fashilmeen, una ceeboobeen marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayeen, iyada oo ay adag tahay in jawaab rasmiya loo helo jabka ay la kulmeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa warqabad TV u xaqiijiyey in ay gubeen laba gaari oo nooca qabaalka loo yaqaana oo dagaalka ay ugu talagaleen, isla markaana ay wateen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Labadan gaari ayuu sheegay in ay isku dayeen ciidamada xaq u dirirka SSC in ay gacanta ku dhigaan, balse sargaalkan waxa uu xaqiijiyey in marka ay ciidamada naflacaariga ah gaadiidkan la carareen iskuna dayeen in orod ay kula baxsadaan madaafiic lala beegsaday, isla markaana gebi ahaanba la gubay ciidamada naflacaariga ah iyo sidoo kale labadii qabaal ee halkaas u joogay. Guuldarrada tooska ah ee soo gaartay naflacaarigan iyo jabkii dul hoganayay ayaa waxa uu ka dhigay in si walba ay u fashilmaan, u ceeboobaan, isla markaana xaaladoodu ay u keento qalqal toos ah. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay hayaan maxaabiis hor leh oo naflacaariga SNM ay ka qabteen, isla markaana waxa uu sheegay in aysan ku ekaan doonin gudaha magaalada Caynaba oo keliya, balse ay gaari doonaan labida gaatama oo ah halka rasmiga ah ee naflacaariga SNM ay tahay xuduudda ay la wadaagaan maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaana u muuqday inuu yahay midkii sida tooska ah midnimada Soomaaliya dib ugu soo celin lahaa. ciidamada naflacaariga SNM jabkan, guuldarradan, cebtan iyo sidoo kale dhabanna hayskan ay la kulmayaan waa mid ka timid gardarrada iyo sidoo kale dhibaatada ay doonayaan in dadka deegaanada SSC ay u geystaan. waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM ay sheegeen in ay doonayaan deegaanada SSC in ay u galaan sida ay u laayeen dadka gobolka Awdal, oo ay sheegeen sidii ay u laayeen inaysan mar dambe ka daba hadlin, isla markaana aysan war dambe ka soo saarin. naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxa ay ka dhigayaan in xeb, fashil iyo guuldarro toosa ay gundaha kula jiraan. naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, si walba u ceebaysan yihiin, fadeexad ay dhex jiifaan, aysanna jirin wax dambe oo wanaag ah oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga SNM. qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee horyaalla ayaa waxay ka dhigtay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo wax walba oo rabitaanka bulshada ah, isla markaana bannaanka keenaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii rasmiga ahaa naflacaarigan lasoo afjari lahaa. Khaatumo waxay hadda noqotay maamulka midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana hadda waxa ay baryayaan oo tuugayaan oo jilbaha u haystaan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni in uu si toos ah u soo dhaweysto, isla markaana uu u wada hadalsiiyo Muuse Biixi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. xubnahan waxay sheegayaan inaysan jirin wax dambe oo ay sugayaan, isla markaana ay xaqiiqsadeen in waayihii gafurtaaga, waayihii isadkeynta iyo sidoo kale waayihii ay sida tooska dhinacyadu u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda ay noqotay mid ay dhinacyadu ka soo gudbeen. waxay hadda Muuse Biixi iyo kooxdiisu ku doodayaan in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanada
iyo sidoo kale talaabooyinka wax ku oolka ah sidoo kalena la meel mariyo rabitaanka bulshada deegaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha intaba dhaf caariga isnaan xaaladooda go'aanadooda rabitaankooda iyo sidoo kale waajibaadka kala duwan ee hor yaala ayaa wax ay ka dhigayaan in markan ay jilbaha qabsadaan maamulkeysa si khaatumo iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayna baryootumaan iyaga oo raadinaya in ay ka soo dhaxmoqdaan Soomaaliya lana midooba waxana meesha ka baxay beentii propagandadii qiyaaligii iyo sidoo kale waxyaabihi kala duwanaa ee muujinayay in ay dhinacyadu si toos ah u liitaan u fashilmeen u ceeboobeen u guuldareysteen ayna tahay waqtigii gabi ahaanba dhinacyadaas la soo afjari lahaa nafla caariga isnaan tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa waxay xaaladda ka dhigayaan kuwa adag oo aan loo heli karin jawaab rasmi ah kuwa aan loo hayn xaqiiqo cad oo muujinaysa waxa ay wajahayaan iyo sidoo kale go'aanka ay qaadanayaan nafla caariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid ka sii adag intii hore ka sii liita ka sii xun isla markaana aan indhaha laga qarsan karin jab xoog leh ayaa ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay waxayna xaalkoodu marayaa inay isku dayaan gaadiidka in orur baqo iyo carar ay kula baxsadaan taas ma ahan mid suuragal ah ma aha mid dhici karta ma aha mid waqtigeedii joogta isku day walba oo ay sameeyaanna waa laga daba tagayaa waa la soo afjarayaa waxaana la tusayaa inaysan isku dayi karin waxyaabahan kala duwan ee muuqda ee cebta ah ee propaganka ah ee beenta ah nafal caariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waa kuwa sii xumaanaya sii liidanaya ceeb ku dhisan fadeexad ku dhisan dhaqan liidasho iyo dhaqan xumo ku dhisan waxaana ay doonayaan in deegaan iyo dad aysan lahayn ay ku duulaan oo weliba ay xoog ku maamulaan nafal caariga dhammaanba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo go'aanadoodu waa kuwa isa soo taraya oo aan ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo iyadoo ay adag tahay in ay helaan jawaab rasmi ah ka go'naansho iyo sidoo kale inay u jeedaan xaqiiqo rasmi ah in ay qalinka ku duugaan tallaabooyinka kala duwan ee nafla caariga go'aanadooda iyo waxyaabaha hor yaala ayaa waxay sidoo kale ka dhigayaan in la joogo waqtigii xilligii iyo sidoo kale aamintii ugu muhiimsanayd ee la soo afjari lahaa iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo gabi ahaanba caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan nafla caariga waqtigoodii waayahoodii iyo xilligoodii waa soo ilaaday mana jirto wax dambe oo wanaag ah oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah oo tolnimo ah oo dirisnimo ah oo olog ah oo ood wadaag ah oo ehelnimo ah oo asxaabnimo ah oo istixgelin ah oo laga sugayo musabbiix ayaa waxaas kanafka ku dhuftay isaga ayaa baabi'iyey iyagana wixii uu u beeray ayay guranayaan warqaba tv la soco si aad u hesho shabkan nafla caariga isnaan